السلام عليكم اصحابتي كسو دوادي شانل كيغي امينة بيوتي ادون كميل كساكا جوكتين واني سنامي أصحاب تمانتم حاني سمياني هريالة بجيو بجيو دان بجيو كفضط ما بجيرو نوعان وحكي جيسيسان ما بجيرو مكاغة باحنا قلفينا كفيق فيق دا ان انو قسنادة هبين كيدان ومانت ان قسنادة مكاغة باحنا لواعتان دقيقة على تمنشان دقيقة اكو قسنادة يا كبعدن وعدو بليسا عدير بتان هالتا عسكوك شوكة تابيو ميلا لكتا هدير تتمنشان دقيقة الله لواتن دقيقة بيقن دعاكو شويسا سواني بجيهان لواتن دقيقة هدئي غسانيا قلفن ملغسو فجفجيا حالكان محانكو عسا جب بصل لما حبتون بس بس عقار أسبا ديكا كان استمالو ان اهد وشعلا بجيه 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 واجه Chana dal way chana dal mujadid dugama hindiga meel kaso akalisin adan ugu dambeeya anim waxaan ku shubtaa dalyaalaha qaxwada marku ka dhamaado wax ka dhamaado maturi waan dhaqaa waan nadiifiyaa meeshaan ku shubtaa alaabtiidi wa ii qasam tahay biyahan kaso miiraya bi lamaadan ku raxsiyaya isku soo naqleena ila si socda Okay, ashabta biyo goon ku qasi an karaacsi biyo nadiif ah ku shubay waan karaacsi waa ka digirki ma u baahno qolfina ka fiiqda mujidin qolfadan ma ka fiiqaysin sidaan fiidalaani tusaya bajiyan bajiy ka fudud ma bahalaysin waa very easy bajiyo ama si saxda sidaan samayni tusaya hadda okay ashabta idii halkan maxan ku astaa makiino makiinada afka ka soo fiidaya adi makiinada haysata ku istamaal kulli hal mar aan ku soo shubaya asxaabtida u jeedin kisan ka soo daboolaya afka markan ka soo daboolo waa kay biyenam ku soo dareen waraqtan biyem ku soo dareen asxaabta afkan ka furaya ku soo yiris aan khaandada jujuksiya hadda aad makiinada isaas u fiicnaan shiido geysi aan maxaan lahayn biyo ku darso bajiyahan madmadow hadda ma laga dhex arkay asxaabtan ku jecelahay madmadow ma laho markii dubeysi maxaa la qof qof ma laho iisa bajiyo maxaa wasuu u fuurayn markina marka dubeys indhaha ba ka cunaysiin bano Okay, ashabta diyaar ee noo tahay waan ka dhameeyay baaqulgan ku soo gudiyaya ila si socda. Mujadin bajiyaha sida u shiid ma ashabta. Si fiican u dhaqiq u naqdi. Laakiin dib makiinada saaid wax u shiideenin biyo yar difaq ku siiso. Okay, ashabteedii bajiyihii waa ka sida u arkoosin baaqulgan kulli ku soo gudistay waxaan ku soo shubayaa wax yar cusbo maska soo badiyay. Wax yar si fiican soo gudgudi si fiican walaaq asxaabta
cusbadan si uu isku qasmo ana maxaa markaan shiido ka bacdi aan ku daraa cusbada hada laakiin marka rabta aad oo shiidaysa ku darso qata ninka sadoo xiisana laakiin saanan jiclay mujeeda soo daqiiq iyo tay mujeeda daqiiqii kuskus ku jiro waxaan jeclahay inaan dhimiyo digir leeway وحيار يسع سباق صدرا وحيار كلا مقصوب بضي هاي سيفي عن مقص هاي سجار جار وسيقنا diyaar waay asxaabta dubowgan galeena ila si socda okay asxaabteyda sida u jeedin saliidda dabka ii saaranaya dabka zaid ka dhigan laciif ka dhigo hadii kale bajiyahaagi dhaxdiisi ayriin ayriin oo naqala u jeedin bismillah tartiiba soo saaraa دارتك عن تادع استمال انا لكن تتي تتيب كيكس انا اقصد ريرا اصحابتا وهاك لانكو جعل هاي هو صوف فورايا ما شاء الله لان كيسين مكال لكالي هاي مرجلين على لها هاي دبن شخبادا مباهنو maanta dhan jikada ma ku jirnaadeysa dhaqoo ma ku jiraysi mana daalaysi sidaa u jeedin ana hadda dabku ii gaabsan tahay ma dheereenin ma rabo inaan dheereeyo haddaan dheereeyo ayriin una kala asxaabta ayriin ma rabo inuu naqdo waxaa rabaa saliidina ma rabo inuu cabo saliidin ma cabaayo bijiyaha tatiibkaayga ku bid gedi markuu saan gaduud u naqdo gedi هادينا جدي مركزه جدي نجي تفركيت الاستعمال ما حمرك يعني ما ترى نجيك لو جرا بجيل دخل دخل سان وحك فضت مجرى كل سنة أقول قد يوم جدي أوكي أصحاب تيدي سيدا أجيدين ديب كوي أوقاف سنتا كليجي ستطيب كيسي سليد مع بايو وح سليد أو فش فش مالا هذا يا جدين جديد الدهب الدهب يقع سالك ربا أنا مجعل جعل بجيه كسو جيد محالها محالها غلفها من مدوق مبكة هالي haddii samayaan bajiyahaas markana maxaan jeclahay hal xabbi inaan ku reebin waa u fadhii salaan ku reeb dhabarka daa xanuunaa laakiin saana bu jeedaye ya kan ka ka fudud ma bajiro dakhulo ka raba meel le dhigee 20 daqiiqo ala 15 daqiiqo ka bacdina markana istareex ku cunaysa maanta dhan rugo hal habeen suuq maanta dhan hadda khasnaar galabtii dib سانا بك في عم به هو فضض واي هايدي من عالها هايدي من وحك إيزي يسه ما بجرو اوكي اسحاب تيدي محان سمين عيا وان صبحي عيا واجيدين واجيدين اسحاب تي بجيها برابي ساقو هلا دونتين يا haleesna aamina bajiyo fudud waan in mahani si u jeclaadayaan leh abayala igu soo ogsadeen saasiyala kala nooc aan u soo sameeyaa inshaallah okay as have tea sida u jeedin bajiyada muxuu ku soo baxay
Masha Allah, Tawarakalla. Kaba ba'diisi, sido uyaal u gudusani arak. U sigaan, doshi doshi amal. Masha Allah kusabahay. Maharajayn doona, ina kaale doon tin, sidaan u samay, bajiya diidi. Shariwa, mahaalahay, aadunni ajiwa aadayn u fudud tahay. Jikadan waqti dheer ma ku jiraysiin and gacmaha rugrugu maxala maniga dilayo so wa very simple easy bajiyada ugu fudud asxaabta mabba umaleeya bajiyadeedi bajiye ka sii fudud inoo jiro so very easy bajiye waaye aadadaanni cajib doona aadun u haleysid xaajiga caruurta waalidka weeba ka halayaan bajiyahan So as have the video gama hampan also go give ya ya video gay hadaka hashan thumbs up so be a comment kabihiya channel kegi subscribe gray ka baadhani gama balelka taawo video gasa sidan uso digo qof ugu horeeyo uso da ayo ina kimit kanakata balka taabta balka mi'ani hisi mhawa video kasa niga so giliyo sido iniga niga so gyaro hadam haraba anani do always stay JabiibaZ! Hadam harwa nani dho. Ma'a salama guys!